بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي كسوة دوالة شنن كينا and please don't forget to subscribe, share, like, comment. هذا هو الموجودين like, share, comment و another video عصب أو كله يا dessert ما أنت أنه هيا إن شاء الله بإذن الله كريم and ما أنت وحنا سمينا يا dessert زيت كسوة ميرو بلقاه اللي كرو easy فضت and سينا كسمي يا سان سكولا and كسودر دري إن شاء الله بإذن الله كريم وأنا رد عود وأنا لا أركا هادو إلى هير هادو and وحنا سمينا يا مركو هرو هرسو and لميد أما كستر خفصو إيقانو وحفوظ وميرو بلغه الكرو سومالية ميرو بلغ سمين كرو لميد دين وان سمي وبوسيي حد دارت لميد دي سمي فيديو غي هورا صو دوبي يوتيوب كي وكشرتا لميد سا سمي يوب كريم سا سمي هوري وكشران يوتيوب كي كيغ سا سمي all of them وكشران يوتيوب كيغ هاكم حانو يا لوب كريم انصرات ديار سلي ووب كريم كوحوية دبل كريم كريم كعانا او الغصي او الشيدي and banad yar sana kaas dad rabtay inaad daawato videoga hore ugu jira videoga youtube kayga waxa ka soo noqsan bisan caster sagana hore video ugu jira youtube kayga and hada rabtan like soo sameyn kara mar labaad ee caster ka ee halka waxaan noo yaala cake kayga sagana waxaan soo sameeyay youtube hore ugu jira and kayga soo jirtay oo yar yar soo jirtay oo aan soo diyaarsaday and spongy cake adu food way u jilacsan wayan halka waxa kale noo jira strawberry iyo blueberry waa blueberry strawberry iyagaas ku soo daray halkaas oo yaalan isagana waxa kale oo halka noogu yaala aan haysana chocolate and soy milk gareeyay and 30 second ayaan galiyay saliid ayaan ku daray in yaro saliida qumba ah mukulfkan galiyay 30 second hadana waa ku walaaqay adeen adana another mar labaad 30 second galiyay horan u sameeyaydana youtube kay hore u jirtaa insha Allah bidmi Allah kariim marka maanta waxa weeyaan dessertigan aad fuud yahay waxyaabo yaro aad haysin kartid oo jikadaad ka heli kartid ayaan ka sameeyay waxa kamid ah waxaan meel walba ka sameeyay waa laga heli karaa meel walba wadanka si joog waxaan ku shubanayna dhalooyinkaas ama koobkaas wax alaal waxa jacasha ayaa ku sameyn kartaa ku shuban kartaa labaas koob ee kala duwan design code kala duwan ayaan ku sameyn doonaa insha Allah bidmi Allah kariim dessertigan hadduu Ilaahay yiraahdo marka horeyso koobkaas ayaan ku sameynaya dessertiga waan sarsaaraya layer layer baan soo saari doonaa insha Allah waxaan sameynaya marka hore waxa ugu horeysiinaya keega keega waan yareynayaa oo sii yareynaya marka ku ridayo because maadaama koobku uu yaryahay any kind of well aku sameyn kartaa iyo baaquli aku sameyn kartaa aku shubi kartaa een marka aad tidina smisid keega ama kan aad tidina smisid dessertigan marka dessertigan waa dessert laga heli karo google oo easy u noqonayo falbal waxa aad haysid ayaa ku sameysa keega horta marka ku shubnay waxaan kula ku daray chocolate-ki maadaama ay dadku arurti jecel yihiin chocolate ku daraya waxa ku sameey custard-ka ku daraya custard-ka waan adkeeyay maadaama aan ku sameynayo halkan aad ma jilcinin kasarkan ku sameynaya kasarkan ku daraya marka kasarka ku daro waxaan sameynayaa iyo kale arreeran ku kalbixinaya qaadada san qaatay kasarkan ku kalbixinaya waxaan ku daraya oo kale haduu ilaahay yiraahdo strawberry iyo blueberry any kind of fruit ayaa ku tusan kartaa moos babay cambe kiwi raspberry any kind of fruit ashay ayaa ku tusan kartaa lean orange waxyaabaha qofku uu haysto khasab maaha inta ku dar inaa ku tusatid adigu laakiin waa idea hada intani waa inta aniga haystay haddana web creamka ayaan ku darayaa dusha uga darayaa web creamka dadka qaar hadeen helkin khasab maaha inaa ku dartid lamiyada ayaa ku darsa ayada ayaa ku soo celinaysa mar labaad lamiyada ama iyadoo yara bibiyasan ama iyadoo adag insha Allah bismillah ilahi kareem haddu ilahi ilahado haddana waxaan ku dareynaa ku gabagabeynaynaa taabin uga dhigaynaa web creamki iyo chocolate-ki chocolate-ki baadan dusha uga darayaa insha Allah kan intaas oo nagu dhamaado waa noo diyaar kii kale aan sameynaynaa isagana sidoo kale ayaan sameynaynaa baaquli kale koobkii kale ayaan ku shubay wax weyaan isagana keegii baan ku shubaya kan uu ka afoonyay kii hore keeg badan baan ku shubayaa keega badan u qaadanayaa markuu keega aan ku shubo sidii aan ugu daray intii hore un baan ugu darayaa insha Allah bidmi Allahi kariim hadduu Ilaahay yidhaahdo hadda keegan ku ridayaa marka keega ku rido waxaan kaloo ku ridayaa kastarka kastarka baan ku shubayaa insha Allah bidmi Allahi kariim
wuxuu noqonayaa waqooyiga kastarka marka lagu daro wax yaroo macaan oo jilicsan buu noqonayaa ان شاء الله كسرك ما كنت دري هذا مكسر كنت دري كسر قياس ماله انت دونت كنت درسا اي انت كل اكانت ماشي انا كنت درسا ان وحان ان كنت دري اي كل ان يرو شوكولاتة ان يرو شوكولاتة بس او دي سيل جرانيا دوشان وقد دادينيا وحاكا دي نوو حقيا ان كنت دري دونا ان فروت كيني دو الله يلا دو مكا فروت كيني ان كشبيا ان شاء الله ما شاء الله وحكس بحساب بهل قد وقرح بدن او معان ديزيرتيغان حكو بدن حقاير شكرك ما داما لغو دري ويب كريم يو لغو دري يو لميت سكر له يا كيك هذا نحن نكون دري توتش شكرك دري دا ويب كريم اما كريم كي دبل كريم كي وحكو لغو شكرك سي دريا او انكو قبا قبانيا يدنا شوكولاتكي انت ساكل بس ترينا ان شاء الله بدم الله كريم ان فيديو جينا ان ساس نقول عليا دور حبون سمعني وانت يارني هادو الله يري هادو بليز هذا نقول سبتا سبسكرايب شير لايك كومن هذا هو رول شوكتين لايك شير كومن ان شاء الله بدم الله كريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة شو عن بليز اوبن ذا بيل ان شاء الله بدم الله كريم هادو الله يري هادو ساد فيديو جينا كسو ان سوق الناس مرور بقى ولا سعوتين ان شاء الله بدم الله كريم